مريو كوي غاس وحاكت لي سعودي عربي انا وجوبه ان مركا ووقتي انا كنت في سارتي اي اي هاي ان شك فربضان وانا صاحب بهاين او انا مركا اسكوها ليني يوميش انا قلت لينا سيدي انا وما ليني اي قابل وايد ماشي انا سيدي لبا ننكي عن شرقي لهاين او شركات وشرقين كما دوانا ضمير بعضي مركا أنا يجانا فرقة كتورية إلى هنا كبرية يعني سيدة تنجي إلى هنا وإجا أكبري وهبين جمعاء يعني تري ما لنش سبت لنا شغوي بان هري وقاعد تري له يعني شركة أبو شغب بالعود آخر كنا سافر صور له فيبا العكس يصير وحنيج بريء آدمي يطوع مو على قبة ساساي هذاي بقون تقاه هرم تايكون بكسي يعني بوندا ده حكومة دافيان بله كيلالي ninkii boqol ku siiyaa dib uu kaaga baydadii sidii bahal waxuna aad uu kaa barbaryaay bulshada iyo haasaa wixii waa ka baqataay balow lacag leeyahay inaa cusbu waa kuu batoriyaani bugbugta iyo eegmada horey kugu bisleeyaani salaan bugu yallaabo niyaa kuma baritishaani ma biliif galayaan adduun beriba waa cayn bisha carabka laga soo helay beli ismuudaani allah yuu badaayay cirkii buurihii ciidda alaasaa u kala baahiyo beri gebi guudi waxaad bixiso adigaan adduunkaaga baabiyeen adigaan naflaha biilo oo baanta ruux kululeh adigaan baraarka haddi badi dacwo boobeyni adigaan hurwinkaa baxsaday baadi doon tegin adigaan baraarkaa jirtaa beesha kuaa nixini biyadhaamis adigaan cidiya hoos ku baabiini adigaan abaaraha barkood cood kuaa bixini bas riyaala adigaan ka hadhay boqol kuwaa loodeh adigaan badxada aadinoo biil ka raajicini barqadiina adigaan hugiya baabaha soo noqoni adigaan askari buur wataa baadil kugu xirini adigaan bileyskii shudada kugu baleeleyni adigaan bidaaqada yartaa keebka soo bixini adigaan turuufada barkeed lagugu beegeyni adaan maxamed dowlkaaga boqolkaaga baas bixini adaan xaramka labadiisa baalbaqitinka ahayni batroolka adigaa sucuud kugu beertumini adigaan boqoleyn harkii milixdi waa boogi adigaan baris qaraxa iyo boorlo cunahayni adigaan sigaarka ugu bargo abaadi doon tegini adigaan busaaradu indhaha baalka kaa ridini beryahaanba waa igu marayd waa u baydadaye beysteyner laguma arkiya buuladiga weyni way hoofka caawaba jidaan baaris leeyahay weli baafiskii baan hayaa saan usoo baxay halkii baad le adiga ogiya beerka dooga ah baryadayda eebo wadaa kuu bandhigayaay bangi igu furtaa iyo si kale igu bixisaaba isoo booqo labada saac waa bannaan tahay ilaahay waa isoo booqday waana iga aqbalay alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin habeen jimcahan tiriyey maalinimadii sabtidana